wasiirka arrimaha dibadda waddanka turkiga xakiim fedan oo ah gacanta midig ee madaxweynaha turkiga rajab tayib erdogan iyo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee waddanka turkiga ayaa waxa uu hanjabaad culus hawada usoo mariyey waddanka ethoobiya safiirka turkiga ee soomaaliya ayaa markab dagaal oo dekedda muqdisho kusoo xirtay waxa uu ka sheegay iyadoo madaxweyne xasan sheikh şey maxamuud uu goobjoog yahay in dowladda turkigu ay si adag u garab taagan tahay dowladda federaalk ah ee soomaaliya waxa uu soo gaarsiiyey madaxda dalka salaan qiime leh oo uu ka sido dhankaas iyo madaxweynaha waddanka turkiga iyo xubno kale oo ka mid ah waa saraakiisha sarsare ee turkiga waxaa sidoo kale salaantan uu ka siday madaxweynaha turkiga garab taalley fariin toos ah oo uu ka waday ninka lagu magacaabo xaakim fidan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga oo ah nin si weyn saameyn ugule gudaha waddanka turkiga fariintan ayaa aya waxa ay ahayd in dowladda turkigu ay garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed sidoo kalena ay ka shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waxko-oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaau aysidhabah uwareejinaaan islamarkaana umeelmarinaaan qorshayaasha iyo go-aanada gaarka ah ee banaanka ay kusoo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale talaabooyinkooda kaladu marba markkambsa dhinacyadan ay xoojinayaan wax walba oola iriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda gaarkaa wasiirka arimaha dibadda xakim fidan oo ah nin si weyn dunida ay uga hibaysato hadaladiisuna ay yihiin biyo kama dhibcaan ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowlada federaalk soomaaliya ay ka garab istaagayaan wax walba oo saameyn ku yeelan kara midnimadeeda iyo sidoo kale waajirkawnasega in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda ayna ka taxadarayaan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara dhankaas iyo midnimada soomaaliya wuxuu sheegay in ay hayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee iskudayada ay ka sameynayaan dhinacyada itoobiya wuxuuna si cad uu sheegay in dowladda turkigu aysan u dulqaadan doonin kooxaha danaynaya in soomaaliya ay kala jarjaraan char ama dhibaato ka dhex abura isagoo so tilmaamay in la joogo waktigii si dhab ah ay dhinacyadu u xoojin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyadoo tani ay meesha ah, ka saarayso in lagu jiro xili iyo wakti lamahoraan ah si bannaanka loo soo dhigo dhammaanba awoodaha iyo waxyaabaha loo baahan yahay meeshana laga saaro caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan xaaladaha gaarka ah ee hor yaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee xaaladda taagan saameynta ku leh ayaa waxa ay tahay in si dhabah ay uga fakerayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan waxaana marba marka ka dambaysa ay dhinacyadan xoojinayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale dhinacyada u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowlada federaaliga ah ee soomaaliya ayaa muujinaya in dowlada dhexe ay gaartay guulo la taaban karo islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaasha go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan in bannaanka so si da da ay bannaanka soo dhigaan si awoodahooda iyo kartidooda ay u muujiyaan waxay sidoo kale tani cadaynaysaa in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalk ah ee soomaaliya isla markaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in ay dhinacyadan xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan si taas ay u noqoto mid u baahan in si dhabax ay uga fakaraan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla isla markaana ay tahay in ay xaqiijiyaan kana fakaraan qorshayaashooda iyo howlahooda ninka lagu magacaabo xakim fidan oo si weyn reer galbeedku xitaa ereyadiisa kulkulul ay uga baqaan ayaa hadda waxa uu leeyahay waxaan wacad ku maraynaa inaan jawaab cad siin doono cid kasta oo isku dayda in ay farafarayso ama dhibaato ka dhex abuurto gudaha soomaaliya midnimada iyo wadajirka soomaaliya ayuuna ku tilmaamay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin islamarkaana ay tahay in si dhabah ay dhinacyadu uga fakaraan guud ahaan boqorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan arrimahan waxay sidoo kale ka dhigayaan in lagu jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhabah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo arrimaha ay tahay in marba markaa ka dambaysa ay dhinacyadu xoojiyaan si qorshayaashooda iyo tillaabooyinkoodaba ay bannaanka usoo dhigaan waxaa jira in ay si walba dhinacyadan usoo xoojinayaan isla markaana ay bannaanka usoo dhigayaan wax kasta oo saameyn ku leh ayna tahay in ay ka fakeran waxay wadna xanuun ku noqotay tallaabadan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin etoobiya maamulka muuse biixi ayaa sidoo kale ku tilmaamay ficil cadownimo ah oo turkigu ay usoo bandhigayaan maamulka muuse biixi waxay ogyihiin islamarkaana ay qirsan yihiin in dowladda federaalk soomaaliya oo maraakiibtan halista ah ay kusoo xireetay dekadeedu ay tahay fariin dhab ah oo loo dirayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh islamarkaana ay tahay in si walba ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo qaabkii loo horumarin lahaa xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana maamulka muuse biixi ku noqonaya dhulgariir iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa sida ay dhinacyadu u yihiin naflacaari u baahan in marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan waxaa sidoo kale arintan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in marba marka kadambeysa ay si dhabah u xoojinayaan qorshayaashooda iyo go-aanadooduna waa kuwo ubaahan in si dhabah marba marka ka dambeysa ay uga fakaraan dowladda federaalk soomaaliya waxay ku sheegtay tallaabadan mid si dhabah looga baaraandegayo loogana fakarayo waxaa sidoo kale jira in marba marka ka dambaysa ay xoojinayaan dhinacyadan qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyadoo marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan howlaha iyo dhinacyada kala duwan ee saamaynta kuleh ayna tahay in si dhab ah ay uga fakaraan turkigu waxa uu wacadara ka dhigay dunida iyo bariga dhexe